والله بركات شو بعد عوني ما حد يجيني أذى لف عيهاي هذا والله يدمن ما أنت وحن ويلي كوسي كتشنا كورس كلام قبل حياة آر بروغرامينج إنه كو سمينا داتا كلينين وركان هذا والله يدمن وحن نصور ميني سكشن كلي حد بين صور ميني ما أنت وحن بلاو دونا سكشن كي تطبعات هذا والله يدمن يعني ما أنت بلاو دونا أو لما قلت دونا أوتوميتين داتا كلين يعني داتا كلينين كي إنه وحيانا داتا كلين كبدنا وصلنا ونقط كبدنا inaanu automation ku sameyno automation wax la yaqaan wax soo noqno inaanu function na sameysano function la soo shaqada inaga qabay yani wax aynu ka cantay ka qabin leey mar walba ina aynu function la weydmanno function la soo inaga qabtaan shaqadii ayan maanta samayn doona marka aan section ka todobaad magac wax la yaqaan automated data clean afartan topic baan hoos imaadaa hadduu la yimaado bal aynu maanta hadduu la yimaado aynu bilowno section ka todobaad okay waaniga waa Cabdi Cabdi Xuseen Axmed soo dhawaada culimo automated data clean marka la leenahay wax ka timid automation bay ka timid yani data cleaning key ay nu rabnay mar walba gacanta inaan ka sameeyno maanta inaan function na sameeyno function soo shaqada inaga qabanaya ayaan isku baranna section kan todobaadan afartan qodob hoos iman doona seen hore ogsan section walba afar tabiga oo kaliya hoos imanaya hore waxaan iman doona dual idmo tabiga hore uu noqon doona inaan sameeyno custom function yani function ay inagu iska leenahay kuwaas oo inaga xalliyay repeater task shaqooyinka soo noqnoqda tusaale kale aan samaysano function value aynu haysano no square gareynaya ama xididka ka saaraya ama ino raadinaya standard variance sigu leeyahay number ama ino raadinaya square kay data leedahay inaan samaysano applying function in function how gelino kuwaas oo data frames ka level gareeyo kon marka xogaa inuu gacanta iska samaysano ayaanu ka dhiglay ka kooni qaar file level gareeyaan samaysan doona waxaan samaysan doonaa rate loops aan apply function for efficiency inaan samaysano functiono kuwaaso looping waxyaalo soo noqonaya looping soo noqonaya inoo sameeyo tare magac Cabdi Axiis baan rabnaa inaan toban jeer soo bariti galayno ee halkan barbar ka soo bariti galayno waxaan samaysano function yaro looping ah kaas oo inoo soo celinayo function keen inta number aan rabno inta jeer aan rabno inaan samaysano document aan organize data clean code code keen inaanu maadaama aynu hadduu la idmo aan waxyaalo badan soo qabanay inaan ku sameyn karin documentation inaan taqriir ku sameyn karino oo aanu magaraas meel gashan karin si virtual hadii isla hawshii noo soo noqoto aanu dib u raac u heli karino marka qodobkan ugu horeeya ku qaadan doona video 7.1 oo creating custom functions for repeater task shaqooyinka soo noqonaya in aanu functions aanu ka sameysano marka custom functions ka marka aanu leenahay waxaan ka wadnaa reusable blocks yaani waa code ama bundle code xulmooyin code la kuwaas oo laba jeer saddex jeer afar jeer wax ka badan ee soo noqonaya inagana caawinay repeative task shaqoonka soo noqonaya tusaale waxaad ka soo qaadaa data cleaner baad tahay subax walba waxaa lagu yiraahdaa data table square yaani waxa lagu keenaa xogga ciidaha ka badan lagu yiraahdaa number wal halka yaala square kan halka maalin walba aad u leeyahay 2 power 2 3 power yaani maalin walba nambarka kugu keenaa lagu square gelinayaa waxaad iska samaysanaysaa function yar oo nambarkan dibna bay loo sameeyaa square inoo ka sameeyaa marka waxa lagu yiraahdaa function iska DC kale lagu yidiyo function isku waxa weeye waxa ay marka aan sameeyno waxa la adeegsaa function keyword keyword ka baa qaadan function kaas oo function wuxuu ku koobayaa multiple arguments yaani wuxuu qaataa parameter waxaan parameterada iyo arguments kan ka warramina course R program baan ka warramaa waxyaalaha ay gudaha u galiya arguments ka wanaarka doona wuxuu noo qabanayaa function ku calculation wuxuu noo socnaa result marka function isku guleeyo afar qodob ma isku qonaysa horta marka function la sameeyo keyword ka loo yaqaan function laga tagimaayo wuxuu ka koobnaan karaa multiple arguments ayaga si way u qaadan karaya calculation inoo qofka ugu dambeyn result fiki calculation ka soo noqday inoo soo celinaya marka inaga soo daawacna marka bal practical-ahaan seen isku aragno waxaan samaysan doonaa function yar oo inoo square gareynaya nambarkan haysano function inoo square gareynaya nambarkan haysano markaas aan arinka u sameyno practical ahaan waxaan define gareysanaa tirka comment horan kugu sheeg wax midabka leh waa comment waxaan samaysan doonaa function kaas inoo calculate garen doona score of number number aan haysano square nambarkiisa markaas aan u samaysano waxaan madhow function keen aan samayn doono objectiga lagu ridi doona square baan la magacaabaa score xulo magacaabaani badana object laga neem xulo ga dhiga adigoo u eegay shaqada qabanay maadaama function keen uu qabanayo square of number object name keen square baan ka dhigaa after that waxaan qodi doonaa keyword kala yaqaan function that is called function keyword keyword function loo yaqaan ka tagmeeyo waxaan wax loo yaqaan argument ama parameter oo imaka hal parameter buu haysta oo eegasa oo number keen madhow aan square ka ka dhigi doonaan eegasa si qaadana dadna waxaan furan doonaa curly braces ka waxa leena function keen muxuu loo soo celinayo waxa loo soo celinayaa number keen soo dhiibnaa eegasa oo laba lagu jibaar yacni waa number keen haysanay ila square
سكور في نمبر واحد ونمبر كل من لوج بارين دي أي نسبة نية وقطبين نما ده من فكشن كده سوينا كده مكان فكشن كان اسمه ده وحنا كان كل الجرين دي سكور في نمبر ركوا تصارح أنا سام فكشن سلف فانو إلا إلا مكان هذا دروك سيدور كده أنا فكشن كان اسمه لكن كان واحد واحد الله يقعد ده head of faction بالله يعني أنا هو faction كوجو هري أردي ده حلو فانسي ويا أو سكور في نمبر وقدام بيني مكان هذا faction كيس استعمالنا سيدو سامبل فاليو نوجو يعني نمبر أنا هاي سنو نوجو سكور كري أنا أرجع نص دور شقينا مركب واحد نو ياري faction كيني مكسح له يقان سكور وأنا ويا ري وحنا أجس تاكي أجس تاك فوري بقدر يعني واحد كده جانت فور بالله بالوتش باري نص عندنا اللي حيطمن واي فور باور تو واللي حيطمن هذا انا كاشان كدي نو عشان يلا تمي نو صار يعني فكشن كاير ان سمي سنه حي نو صار يا نمبر كي ان ربني هتو الله يدمو اي نو صدا معايا ما كان كدا انا برينت ريزلت ريزلت تي نو صدا انا تا رن غرينو نمبر كي ان ربني 16 افر بين كودين للجبال 16 مقري هذا تمنو دي تن بقول بقا ما كان فكشن كايري ما كان يمكن ريبيت الفكشن شوين سو نقول نقول لا فكشن كايري نقع وين هكا مالو البكا الكويتر كلسه بحلان انا اللي هي نمبر كلو يقان الشن صار نمبر ان بس بحلو كان حق نمبر انت سكوير جرين هكا نمبر كي سكوير جرين لعب فاكشن كي تعدي تاعك مسكو او نمبر اس كي هلكا نمبر كي رتينا سكوير جرين سمعك هكا ديك دونتا سكا كو سكوير جرين يعني مركب حقوق كوبي فاكشن كي انيتيشن فاكشن او ما ديفاين فاكشن فاكشن كي لابورو ما كدونا فاكشن كي استعماله ما كدونا فاكشن كي لسو برنت جرايه رسلتيكيسي انت وين كو رما حدي انا هي سنه داتا صار براكتيكال صار داتا لبا كلو كوكو نيم اي اي دي صالو كان مركب هو اسكا waa example yar iska fiilay kibal hoose ee lagu sii dadag la sii function isku ay wax nooga taraya waxaad ka soo qaadaa saaxiibka iyo data aan haysanay data frame aan garanay waa data ka kooban column iyo rows like a table oo kale marka data aan haysanay tusaale waxa ka koobnayd column loo yaqaan name oo shan qof magacyadoodu yihiin ugu jiraan Alice Bob iyo Charlie iyo David iyo Evie iyo column kale loo yaqaan value oo ah inta imtixaanaadka keenay yaani shan arday oo imtixaanka ka qaadanay ba ka soo qaadba ardu walba magaciisa ID ma ka waxaysana waa laba column loo yaqaan name oo shan ardi magacyadoodu ku jiraan iyo column loo yaqaan value oo ay ku jiraan result code ayaan haysana ka warna ma hadii ay rabno number iska halka ay noo yaala ay ma ka value ga halka ay noo yaalo kala tusaale hadii aan rabno inaan standard number code aan raamay standardized ka dhigno standardized masala garanayo wax weeye number halka ay noo yaala inaan ka jarno mean ka uu leeyahay number ee datadani dabeena aynu qaybino standard variances sidaas ku xirta xasuustan ega spanish mean differ by standard deviation okay dadina standard deviation yaani ma kan yaani ma kan standardize number kan raadina value kalm kala yaqaan value maxaa ku heli jiray number walaal ka ino yaleen aan ka jarno mean ka dabeena aan qaybino standard variances sayn marka aan xogta ugu apply gareeyo sample latitude gaaran kalm kala yaqaan value ilaa isaga number waxaan sameysan doonaa insha Allah function waxaan sameysan doonaa function kaas standardized numeric column column ka numeric ah ee value ga loo yaqaan standardized nooga dhigaya waxa standardized ku keymaday waa subtract mean number wal kan yaleena mean ki ka jarno dadina aanu qabinay standard deviation ki waxa function noocaas oo shaqada ay noo qabanayaa halkii mar walba gacanta ka qoolayaan iska sameysano waxa function keen waxaan ugu magacdaray standardized maadaama shaqadu qabanayaa ay noqonaysay function ki in column ka loo yaqaan value halka imka column ay leenahay value ween ka wadna oo ma dhawayn soo tilmaam doona inuu standardize noogu sameeyo marka waxa leenahay column key meesha yaalay yaani column kan leenahay waxa ka wadna xogaan xog walba halkan taala miinka uu column kaas leeyahay baa laga jari dadina waxa loo qaybin dareen standard deviation ku column kaas leeyahay inaad la fahanto bari jeeniya calculation yaani standardize numeric column ka waxa ku leenahay number walba yaalay inaan ka jarno horta miinka koob dadina waxa qaybin standard deviation after that waxa soo baxa standard number buu noqdaa gudoomina waxa iska soo xir doona function key tetna function key baynu yeeri doona aan apply gareen doona sa function ugu yeeno column kan ay ka wadnay xogteena laba column ay ka koobnay dadka kiisayn column loo yaqaan name iyo column loo yaqaan value inaga ka value ga leena lagu sameeyo leesh saga numerica kasta waa qualitative data we cannot apply standardized numeric kuma apply gareen kan standardization marka ka ima kan function key inu yeeran doona function key waxa leena function key ee loo yaqaan standardized one yeeray column kaynu dheemnay oo column kale oo yaqaan value ga ee ku jiray ee data frame keen yani data frame keen waxa lagu wadaa data set keen ku jiray ayaan leen ugu dambeyn waxa soo print gareen doonaa bal aan eegno standard value ga ka soo yani waxa la idonta number walaalka yaala miinkaaga laga tiri of this column isna xaloo qabta standard value bal aan eegno hadana time ka aan print gareeyno time ka hadana mar wada hawlad gareeyno bal u fiirsada main is 1.29 halku ka soo baxay
wuxuu ka soo baxay saaxiibkayow nambar walaalka yaala, horta miinkii baa laga taray. Marka miinkii laga tarayna xogtii saa difaar iyo sigeedii baa laga taray. Saadi yari la fahantid hakan calculatorka ila kaalay, waxa calculatorka iga daaba excel kadi la fahamsa, horta excel kaana ku soo xisaabiyay saadi la fahantid. Yani waxa ka dhigan tahay haku nambarkaas sidii maadada san ku fahansiyo. Okay, ana aad u soo dhaweeyay. Okay, ana aad u soo dhaweeyay. Asal aan dhaho. Yani waxaan haysanay somaha laba kolom, kolom loo yaqaan name iyo kolom loo yaqaan value. Sax, kolomka value name kiniga da saameyn badan iga jiray, laakiin kolomka waxa inoo jiray saas ma saa. Sodan, afartan. Ugu horeyn, horta waxaan raadinnaa waa maxay? Waxaan raadinnaa isla fahan. Waxaan raadinnaa saaxiibka iyo wax loo yaqaan standardized this column. Kolomka inaan standardized kiisa raadinno. Marka standardized ka waxa lagu helaya waa leena standardized ka waxa lagu helaya number walba halkan yaala oo egas ah, oo laga jari doono miinki, yani miinki loona qaybin doono saadi fariyensigi, intaasaa lagu helaa. Markaasaynu intaa u calculate garayno saadi la fahantaan, waxaan ku helaynaa u fiirsan saaxiibka. Horta xogteena miinkeedii raadina miya ahayn ugu horeyn, xogta miinkeedii aan raadino, deetana aan raadino saadi fariyensigi. Soo gaarta ma? Marka waxaan miinka si lagu raadin jiray equal baa loodhan jiray, average baa loo qoran jiray, marka excel kala joogo. Yacni waxaan rabaa nambarka si lagu yimaada inaan ku tuso. Sax, soddon buu miinka soo baxay. Isaan dee fariya signa equal, tusaale dee population ka soo qaadno. Def dot population baa dee ka soo qaadno. Waana xogtan soo select garayno. Miinkin, isaan dee fariya signa fariya soo baxay. Marka, standardizer-ka maxaan ku helaynaa saaxiibka? Standardizer. Value-ga maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa nambarka halkan inoo yaalla oo aan ka jirna miinka una qaybinay saadi fariisiga. Marka waxa weeyaan waa equal nambarka halkan inoo yaalla oo laga jaray nambarka halkan inoo yaalla loona qaybiyay saadi fariisiga. Halkaas uu ka yimaaday. Okay, aan ku celiyo. Haddaan doono halka S ma ka dhigaa inuu wax iska bedelaa. Okay, saadi fariisiga halkaasuu ka soo baxaya. Marka waa nambarka halka inoo yaala oo laga jaray miinkeeni. Saad garate maa, markaas uu ku imanayaa marka. Inaad la fahantay baa rajeynayaa. Okay, marka standardized-ka halkaasuu saaxiibka ka imanaya. Waxaan iman doonaa hadduu la idmo, waxaan iman doonaa oo ii xaray inaan bal haddii aan rabo ka warramo xogta halkan ii taalo taara. Kolomkiibaka, kolomka loo yaqaan value-ga ku sameeyay standardized. Kolomka kolomka halka yaala haddaan rabo inaan raadiyo square of this number. Number iska halka yaala inaan square ku sameeyo. Oo tobanka square kiisa raadiyo boqola, kanna square kiisa loo boqola, kanna saddex boqol. Yacni ma kan square kiisa maxay waa boqol da. Kan square kiisa maxuu noqonayaa afar boqol, kan square kiisa maxuu noqonayaa soddon soddon lagu dhuftay zero zero, yacni sagaal boqol. Haddaan rabbi inaan raadinaa, isagana function maynu samayn doono. Marka bal aan samayn insha Allah function, square noo raadinaya kolomka loo yaqaan value-ga. Marka waxaan leenahay square ha lagu sameeyo baan leenahay data frame keeni, gaaraan kolomka loo yaqaan value-ga. Isaga ay leen numerika ugu dambeyn isaga soo daabitaan bal aanu fiirsan hadda inta imka ablay garayno xarigta kolom walba meel xogti numerik halkii kolomkii value ga boqol aha xididka waxa la raadiyay square kiisa waa boqol labaatan kiina square kiisa la raadiyay waa afar boqol soddon kiina square kiisa sagaal boqol afartiina lix iyo toban kun shantiina shan iyo laba kun iyo shan boqol marka functioniskani waxa loo yaqaana custom functionis oo waxyaalihii maalin walba kuusoo noqon lahaa inaad functioniska samaysatid kaa caawinaya haddii ma rabaad hawshaas kuusoo noqoto kaa hawl celinaya inaad samaysatid ayaan halkan ku baranay